gudoomiyaha gobolka Soola waxa uu ka warramay xaaladda amniga ee gobolkaasi iyo shir uu dhawaan ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia sida faahfaahinta warkan uu magaalada Lascaana kaga soo diray Muqtar Cabdi Jaamac oo SBC Lascaana uga soo waramay bara saabka gobolka Soola Cabdi Khair Dir oo shir jiraayay ku qabtay xafiiskiisa magaalada Lascaanood waxa uu kaga hadlay xaaladda amniga gobolka Soola gaar ahaan magaalada Lascaanood oo uu sheegay gudoomiyuhu in gobolka ay ka jirto nabadgelyo aad u baahsan uguna baaqay bulshada inay ka shaqeeyaan nabadgelyada sheegaya dhamaan dadweynaha gobolka ku nool haddii tahay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba iyo shacabweynaha reer Soomaaliyeedba in nabad in gobolku u yahay guud ahaan nabadgelyo wax Ilaahay loogu mahadiyo ay tahay asaati ay ka jirto colaadii koonfurta sool ee labada beelood taasoo ah mid runtii soo noqotay dhibaato far badanna ku haysa bulshooyinka gobolka si loo xalin lahaa marka lama oran karayo ama laba sawiran karayo ama miyima taqaanay in lama oran karayo nabad kaba jirta gobolka gobolka nabad weey ka jirtaa xasilooni baa ka jirta waxa weeye si fiican oo Ilaahay mahadiisa ayaa ummadu ugu joogtaa ugu dhaqan tahay laakiin colaadaas inay jirto duwamina la qarinayn haddana dadka had iyo jeer media marka ka hadlayaan oranaya gobolkii wax nabad kama jirto ee ku safeynaya gobolka inuu yahay gobol fowd ah ee ku safeynaya gobolkii inuu yahay gobol ay ka jirto mataqaana masiibo barasaabka ayaa sidoo kale ka hadlay safar ay barasaabada qaar ku tageen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia wuxuuna barasaabka ku tilmaamay safarkaasi mid la xiriira arrimaha nabadgelyada dowladda Ethiopia iyo maamulka Soomaaliland waxaan kaloo ku dalayaa safarkii aan ku tagnay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Ethiopia waxa safar ay ku tageen barasaabada xuduudda la leh dowlad deegaanka xuduudda dheer oo ayna ka mid yihiin taqaana gobolka Sool tog dheer Embrood Jeex Awdal iyo Gabiley waxaa kaloo uftiga watay wasiirada dawladda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha saraakiisha ciidamada qaranka sida iyo barasaabada wuxuu ahaa shirkaas oo shirkii caadiga ah ee soo socday waa shir sanadkiiba la qabto 4 jeer oo marna lagu qabto 2 jeer lagu qabto caasimadda Jigjiga 2 jeer caasimadda lagu qabto Hargeysa wuxuu ahaa uu 3 mowduuc in la xoojiyo amniga xuduud in la xoojiyo wixii dhibaato ay ka imanaya xagga in mataqaana dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo mataqaana dalkeena Soomaaliland in la iska kaashado Muqtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC Lascaanood